madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo kulankan uu la yeeshay wufuudda ka socda qaramada midoobay ee uu hoggaaminayay xiriiryaha arrimaha samafalka ee hay'adaha qaramada midoobay ayaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada somaliland iyo sidii beesha caalamku ay ugu gurman lahayd bulshada abaartu saamaysay iyagoo wafdigana dhinaca kale la kulmay guddida abaaraha ee somaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaayo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland waxaa kulankan ku uhelinayay wasiirada wasaaradaha warfaafinta cusmaan cabdilaahi saxardiid cadaani macdanta iyo tamarta xuseen cabdi ducaale deegaankii horumarinta reer miyiga shukri xaaji ismaaciil baandare iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda brofeser maxamed maxille boqore wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka kaysar cabdilaahi iyo wasiir dowlaha madaxtooyada maxamed muuse abees xogayaha gaarkee madaxweynaha cali axmed cali iyo afhayeenka madaxweynaha somaliland xuseen aadan ciga deyr markii uu kulankaasi dhammaaday waxa warbaahinta u sharaxay qodobada diiradda lagu saaray kulanka labageesoodka wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda somaliland mudane cismaan cabdilaahi saxardiid cadaani waa halkaa laga warramay oo layska waraystay guddida abaaruuna ay uga warrameen xaaladda dalku halkuu taagan yahay iyo maxaan ku dhahday jamhuuriyadda somaliland waxa aanu ka qabannay madaxweynuhu wuxuu ka warramay inuu xaalku halku marayo inuu xaal adag yahay in maanta haddaanay yacni arrintu aanay meel xun ay mari lahayd oo dhimasho dadi ay fara badani ay dhici lahayd haddaan jamhuuriyadda somaliland waxalla wixii ay hayeen ay geliyeen hadday dowlad ahaan tahay ay geliyeen abaaraha iyagoo la kaashanaya dadkooda hadday tahay culummada hadday tahay baayac mushtarka hadday tahay ururada samafalka ee jamhuuriyadda somaliland ilaa inta ay tahay caruurta yaryareen usaacahooda maxaan ku idhahdaa ay ku bixinayay haddaanay ahayn inay maanta dad badan dhiman lahaayeen ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo uu maxaan ku dhahdaa wafdiga uu hogaaminayo peter de clerk maxaan ku dhahdaa u sheegay wuxuu kaloo u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatara yahay dadkuna maanta maxaan ku dhahdaa ay dhimashada looga baqaya inay khatarta ku yihiin ay tahay awal milyan ee badhbaaheeda maanta ilaa 2 milyan oo qof oo maxaan ku dhahdaa ay khatar ku jira waxaanu madaxweynuhu u caddeeyey in ay tahay degdeg si degdeg ah inay jimciyadda quruumaha ka dhexaysa aanay maxaaugu soo gurmato wixii taakulayna ee maxaan ku dhahdaa abaaraha ay kaga qabanayso isagoo ugu sheegay inay maxaan ku dhahdaa baaqiyo fara badan oo waaweyn uu mar hore u sii daayay jimciyadda quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha adduunka oo dhan meel kasta ay jiraan maxaan ku dhahdaa peter de clerk wuxuu ka warramay iyo wafdigiisu inay hawsha ka warhayaan inay iyaguna baaqiyo fara badan ay adduunweynaha u gudbiyeen hawshanuna ay tahay mid maxaan ku dhahdaa loo wada gurmanayo oo laga howlgelayo maxaan ku dhahdaa madaxweynuhuna ugu mahadnaqay inuu xitaa waxaa laga baqayaa gugii sanadka dambe aynu helaynay inuu dib u dhaco ama la waayo ayaa iyadana khatara hadday taasuna dhacdo aynu abaaraynu aanan noqonayna meel ay noqonayso meel dee khatar oo faamin buu adduunka ugu yeedhaayo waxxun oo yacni dadku dee dhibashadoodu xoolo laga hadli maaye ay aada u badato oo macaluul ummadda oo dhammi ay maxaan ku dhahdaa ay gaadhaan ilaahay inaguma keeno ayaanu leenahay xidhiiryaha arrimaha samafalka ee qaramada midoobay peter de clerk ayaa tilmaamay inay somaliland ka jirto xaalad bini'aadannimo oo u baahan sidii gurmad loogu fidin lahaa bulshada ay abaartu ku dhufatay very serious drought situation here in somaliland now we are in a situation whereby large numbers of livestock of animals have died and also we're seeing increasing signs of serious malnutrition we've had very good discussions with the president and with various cabinet members and members of the national drought committee on the action to be taken for a very significant amount of money in fact $300 million for the next waxaan xukuumadda somaliland ku wada hadalnay sida ugu haboon ee kaalmo loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saamaysay annagoo dhaqaale lacageed ku taageeri doonaa dadka ay abaaruhu hayaan sidii loo sabata bixin lahaa About $32 million for Somalia and Somaliland for immediate response. That is funding that comes from OCHA in New York. This is the humanitarian funding. Ridwan Aidid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Qasriga Madaxtooyada.